wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo maanta gelinkii dambe jirjir ay ku qabtay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay halka uu maray shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Cabdiraxmaan Odowa wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in wax badan la qabtay muddada uu socday shirka, wuxuuna tilmaamay in isbuuca soo socda la soo xareyn doono odayaasha dhaqanka kuwaas oo laga sugayay inay soo xulaan ergada oo wasiirka tiradooda ku sheegay 350 xubnood. shirar isdaba joogta ku jirnay usbuucii la soo dhaafay si loo soo dhaweeyo hanaanka iyo habsami u socodka shirka. Ilaahay mahadiis, arrimaha aad u tiro badan waa la isku soo dhaweeyey waana la isku waafaqay. Waxa kalena waxay ku imaan doonaan shirka inta uu socdo. Arrimaha la isla soo dhaweeyey waxaa ka mid ah in odayaal dhaqankii usbuuca dambe haddii la yiraahdo sabtiga meesha lagu gaaro la xareeyo. Mas-uuliyaddaas waxaa iska leh guddiga farsamada. Waxaa lagu heshiiyey nambarka ergada inuu ahaado 350. Waxaa lagu heshiiyey shirka qaraaradiisa waaweyn iyo go-aanadiisa waaweyn in qaybihiisa farsamada loo dhaafo guddiga farsamada iyo isagoo leh maamulkiisa kala duwan iyo dhinacyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ergooyinka loo soo xulo, odayaal dhaqankuna ay ka arrimiyaan arrinkaas, kadibna saxiixayaasha iyo dowladda federaalka iyo guddiga farsamada ay ka caawiyaan qorshooyinkaas. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in markasta dowladda Soomaaliya goobjoog ay ka ahaanayso qaabka uu soconayo shirka maamul sameynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya waxay hubin doontaa in ay dhexdhexaad u ahaato dhammaan beelaha iyo dadka dalleyda siyaasadeed ee kale ee gobolkan mustaqbalkiisa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino maamulka Xibini Xeeb, magaaladan Cadaado si fiican noogu soo dhaweeyey, una hoostigareeyey martidii kala duwaneed ee runtii aadna markeedu u badnaa ee kasoo qayb gashay. Dardaarankana waxa weeye Mudug iyo Galgaduud dhammaystiran oo guuleysata oo maamulkeedu uu dhammaystirmo oo shaqadeedu ay dhammaystiranto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan ku soo laaban doono magaalada. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa magaalada Cadaado waxaa ku sugnaa wasiirada arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, waxayna maanta dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana lagu wadaa in toddobaadka soo socda mar kale uu dib u soo laabto wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Maxamuud Waadan. TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.